madaxweynihii hore ee maamulka puntland allaha u naxariistay cadamuuse xirsi ayaa askaran waxaa loogu sameeyey magaalada boosaaso waxaana ka qayb galay aaskiisa madax ka tirsan dowladda federaalka faahfaahinta warkan xasan haykal ayaa boosaaso kasoo diray allaha u naxariistay aaska madaxweynihii hore ee puntland jarnaal cadamuuse xirsi oo maanta lagu aasay magaalada boosaaso xarunta gobolka bari gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada boosaaso ayaa waxa uu ahaa mid loo soo agaasimay si heer qaran ah waxaana kasoo qayb galay madax ka socotay dowladda federaalka soomaaliya uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya ee waqtigiisa uu dhammaaday mudane cumar cabdirashiid cali sharmaarke isuguna jira wafdigaasi golayaasha dowladda federaalka soomaaliya madax sare oo ka tirsan puntland sida madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali gaas madaxweyne ku-xigeenka puntland injineer cabdixakiin xaaji cumar cami guddoomiyaha baarlamaanka boqor burhaan boqor muuse iyo culimaauddiin isimo waxgarad iyo nabadoono intii aan la aasin madaxweynihii hore ee puntland cadam muuse ayaa halkaasi waxaa hadallo ka jeediyay siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed waxaana khudbadooda ay daarneed aqoonta ay u lahaayeen cadam muuse xirsi madaxweynihii hore ee puntland iyagoo raaciyay tacsiin la xiriirta geerida allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee puntland waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay sheekh daahir oo cabdi iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiin badan oo aaskaasi ka soo qayb gashay allah marka qabriga allaha u nuuro allah u dambi dhaafo saasaan leeyahay qoyskana dee waxaan leenahay iyo soomaalidaba iyo weliba khaas ahaan dadka waddanka degan puntland waa ka tacsiinaynaa dhimashadiisa wuxuu ahaa maaragtay nin nabadoona oo nabadda ka shaqeeya dadka shidada iyo isaysaysiga iyo waxaa naceb u ahaa waana waxana weeye waa aadam oo niman yusiib wayokhti weeye marka isagu saasuu ahaa isaga waxaanu leenahay allah u dambi dhaafo qoyskana waxaanu leenahay sabra waxaan leeyahay khayr allah in siiyo si gaara waxaan u xusayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee cusub mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo marar badan isoo tacsiyeeyey yirina iga gaarsii tacsiyeen guud ahaan ummadda reer puntland iyo dadka muxuu ahay soomaaliyeed guud ahaan sidoo kaleeto waxaan halkan uga mahad celinayaa sida qiimaha leh oo ay aaskan uga shaqeeyeen madaxda puntland ugu horreeyo madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka guddoomiyaha maxkamadda sare xildhibaanada iyo mas-uuliya wasiirada ciidamada iyo dhammaan shacabka soomaaliyeed shacabka reer puntland waxaan kale u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada aaska oo iyaguna qayb weyn ka qaatay waxaan uga tacsaday umadda soomaaliyeed markas ahaadeen afgaana gudoomiyaha runtii daneynaya dalka kale in lagu mar dambe ku istaago ciidankaas soomaaliyeed mar dambe si dib loogu dhisan ahaa marka intaas uu geystay iyo intaas uu maanta yani juhdi u gelinayay in dowlad goboleedka puntland iyo dowlad soomaaliyeed bal hagaagaan in ilaahay uu badalo xasanaad iyo maaragta wanaag maxamuud muuse xirsi cadda muuse qaybaha bulshada saraakiisha iyo inteena dhammaanteenba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waxaan tacsi u dirayaa dhammaan intii uu ka dhintay gaar ahaan dowladda iyo shacbiga puntland sidoo kale dowladda soomaaliyeed saraakiishii uu ka mid ka ahaa xoogga dalka soomaaliyeed aqoonyahanada soomaalida uu ka mid ahaa maamulkii uu hogaamiyey ee puntland sifaadka ay ku sheegeen intiiga horreysa oo dhan ayuu leeyahay ilaahay jannada ka waraabiyo waxay la tahay isima waa duceeyeen madax iga horreysayna waa ducaysay ilaahayow intii iga horreysay ducadoodii tanaan u duceeyeen iyo madaxda soo socota ee ducayn doonta ilaahadoo noo aqbal adaanu halkaa kuu taagannahay waxaan u taagannahay inaanu u ducayno maxamuud muuse xirsi waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeye madaxweyne cabdiweli maxamed cali gaas madaxweyne kusoo dhawo madaxweyne cadda muuse wuxuu ahaa sida la sheegay intii iga horreysay ay qiraysay qof wanaagsan qof ummadda soomaaliyeed dhammaantood ay jecel yihiin qof dembi yar sidaa aan wada qirayna dhammaanteed
geesi ah xabiib ah soomaali ah intaasoo sifooyin leh oo dhammaantana meesha ku wada qiray waxay muujinaysay qofka uu ahaa Cadam Muuse. Allaah u naxariistay madaxweynihii hore ee Puntland Cadam Muuse Xirsi ayaa waxa uu ku geeriyooday 8-dii bishan aanu ku gudujirno ee 2017 dalka Isutaga Imaaraadka Carabta halkaasi oo muddo uu ku xanuunsanaa. Xasan Jilaan Cali Xasan Heykal Kalsan TV Boosaaso.